gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaan Shaah Cabdullaahi iyo xafiiskiisa ku qaabilay u qaybsanaha gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca dambiyada jinsiga Barimela Betan waxaana kulanka ku sugnaa gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare gudiga garsoorka arrimaha diinta oo qaabta xuquuqul insaanka haweenkii caruurta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka markuu soo gabagabo ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Senator Samson Ibrahim Ali oo kamid ah gudiga xuquuqul insaanka golaha aqalka sare waxayna sheegtay in wafdiga ay hoggaaminayso Barimela Betan ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca dambiyada jinsiga in warbixino ay kala qaateen meetingka wuxuu ahaa oo looga hadlayay sidii loo ciribtiri lahaa ama loo yareyn lahaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed arrinkaas annaga doorka nooga aadan inaan qaadano waajibaadkeena guud ahaaneed annagoo gudanayna mid guddi iyo mid baarlamaanteeriya arrinkaas shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u qurux badan waxaana la isla gartay in loo wada istaago ka hortaga dhibaatooyinka haweenka loo geysto ama gabdhaha ahaadeen ama dadweyne ha ahaadeen ama caruur yar ha ahaadeen iyadoo aada mooddo in dhacdooyinkaas ay nagu soo badanayaan annagoo ka guddi ahaan aan ballan qaadnay sidii aan u wacyigelin lahayn in dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya ay soo afjarmaan waxaana isla garanay in sidii loogu shaqeyn lahaa sharciga jinsiga ee golaha shacabka hadda yaallo markii uuna soo gaaro ka aqal sare ahaan annagana inaan waajibaadkayada ka gudan haddii allah awooda la yidhaahdo wafdigan ka socda qaramada midoobay ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la qaadanayo madaxda dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho